Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subax wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18kii bishii 19aad 2019, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban 5 xubnood waxay u fadhiisanaysaa dacwad maamul oo u dhaxaysa xisbiga kumeelgaarka ee Himilo Qaran oo dacwoodaha iyo hay'adda duulimaadka rayidka ah ee Soomaaliyeed oo dacweysanaa. Taariikhdu markii ay ahayd 28kii bishii 9aad ayaa waxaa cabasho soo gudbiyey maxkamadda sare looga cabanayo go'aan maamul oo la sheegay inuu ka soo baxay hay'adda duulimaadka rayidka. 16kii bishii 10aad 2019 ayaa maxkamadda sare waxa ay furtay galka uu nambarkiisu yahay 8 oo ah dacwad maamul oo u dhaxaysa dhinacyada aan sare ku soo sheegay. 2dii bishii 19aad 2019 oo ah bishan aynu hadda ku jirno ayaa xafiiska garyaqaanka guud oo matalaya hay'adda duulimaadka rayidka ah waxay soo celiyeen jawaab celintii cabashadii laga soo qaatay go'aanka maamul ee la sheegay inay soo saartay hay'adda duulimaadka rayidka. Waxaanu maanta u fadhiisanaynaa ee maxkamaddu u fadhiisanaysaa dacwadaas. Waxaan insha allahu tacaala dhinacyada dacwoodaha iyo dacweysanahaas ay maxkamaddu siin doontaa fursado siman oo waqtigoodu aanu xadidnayn, xadidi mayno daqiiqadaha ama saacadaha ay dhinacyadu soo jeedinayaan doodooda, laakiin waxaan siin doonaa mid walba inta uu ku dhammaysanayo doodiisa. Inta aynaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan sheego qodobo kooban oo aynu u baahan nahay inaynu ku dhaqanno dhammaanteen inta ay socoto fadhiga ama garmaqalka ay maxkamaddu ku dhagaysanayso dacwadaasi maamul ay u fadhido. Waxaa kow ah inta ay marka ay maxkamaddu furanto in la joojiyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa soo gelitaanka iyo bixitaanka hoolka ay ka socoto maxkamaddu, lama ogol. Sidoo kale gudaha hoolka ay maxkamaddu ka socoto lama ogola in laga sameeyo wax dhaqdhaqaaqa. Sidaasoo kale lama ogola, mana bannaana in la isticmaalo wax telefoon ah nooc kasta oo ay yihiin, haddii ay noqoto hadal, haddii ay noqoto sawir, iyo haddii ay noqoto duubid wax la duubo intaba. Sidoo kale waxaa mararka qaar dhacda in ama la sacbiyo ama la qayliyo, iyaduna waa reebantay. Haddii ay timaado duruuf ama xaalad degdeg ah oo lagama maarmaana ay ku timaado qof ka mid ah dadka fadhiya hoolka dhagaysiga dacwadda, waxa u furan inuu gacanta taago una sheega maxkamadda xaalad degdeg ah si loo fasaxi karo. Maxkamaddu waa inoo furan tahay, aad iyo aad baan mahadsantihiin. Haddana waxaan siinaynaa dooda dacwoodayaasha. Marka ku soo dhawaada. بسم الله الرحمن الرحيم. محكمه شرفت لي هذه اليوم ما سنتاي رنتي وحوي وهرمر لغاري ان مانتا دولته هياده دولته يو دد شعب الدعوه ودخايسو ان محكمه اي كغر نقايسو حل دو ارنتاسي صورتغل ما اهين مركه الهي وحان كبرينا انو نو كرديو او ان dadku inta ay wax kale xaqooda ku doonan lahaayeen in maxkamadda loo soo doonto. Mudane gudoomi, markaan u galo istaraatiijiyadeena, waa laba nooc oo ka kooban, laba qaybood waaye. Qaybta hore oo dacwada ku saabsan iyo qaybta hore oo qareennada iga soo horjeeda ku saabsan qaybta labaad. Marka waxaan soo hormarinayaa qaybta ku saabsan dacwada. Dacwadan markaynu soo gaartay, waxaa na soo gaaray dacwad maamul oo soo jeediyey
qareen cabdullaahi iyo saaxiibadiis kadib markay maxkamaddu noo soo dirtay waxaan baarnay go'aanka maamul ee laga dacwoonayo waxaan weydiinay hay-addii ay la dacweynayay jawaabayna soo siiyeen waxaa kale oo aan maxkamadda soo weydiinay 12-kii bishii 10-aad inaan maxkamadda laftigeeda aan idhaahdo wax go'aan haddaad haysaan inaad noo soo gudbistaan si dacwadda muuqaalkeeda iyo waxa ay ku saabantahay isku ekaadaan waxaa soo baxday inuusan jirin wax go'aan ah maamul oo la dacweyn karo dacwadda waxaa bays u ah waraaqahan waxaa leeyahay notum ayaa la yidhaahdaa notum go'aan maamul maahan go'aanka maamul marka qaanuunka la darsayo waxa uu leeyahay shuruudo loo baahan yahay inuu buuxiyo marka notumkan waxaa lagula macaamilaa ay hay-addu ku maamushaa hawada waxaana lagu macaamilaa kambaniyada cid kasta ha lahaato runtii waxaad ogtihiin in mataqaanay soomaaliya aysan diyaarada lahayn diyaaradaha dal ka shaqaystaahi waxaa laga leeyahay dowladaha dariska xataa kuwa soomaalidu sheeganayaan dowladaha dariska laga leeyahay marka diyaaradaha ka shaqaysto codsi ay soo qortaan ay ku soo degi karaan dalkan waxaa lagu maamulaa marka hawada sidaad la socotaan waxaa dhacay arrimo la xiriira siyaasadda ayaa waxay ka dhaceen koonfurta soomaaliya hay-addu marka waxa ay soo saartay waraaqahaas oo aan maxkamaddu usoo gudbin doono notum ayaa la yidhaahdaa hay-addu waxay kula macaamishaa hay-ad caalami ah oo maamusho hawada caalamka ayaa la ogeysiiyaa xaaladaha duulimaadyada dalka ka jiro marka notumkaas waxa uu sheegayaa lama hadlo rakaabka lama hadlo mataqaana wuxuu la hadlaa sharikadaha ka shaqaysta oo dhammaantood ajnabi ah oo aan wax soomaaliya ku jirin iyo hay-adda caalamiga ecao la yidhaahdo oo u qaabishan internationally u n ka qayb ka mid ah oo u qaabishan mataqaana hawada soomaaliya ayaa maalin kasta waxaa loo sheegaa wax isbeddelka iyada oo nabadgelyada siyaasadda midnimada qaranka iyo integrigada dalka iyadoo la fiirinayo ayaa waxaa lagula macaamilaa waraaqahaas waraaqahaas waaye waraaqaha ay dacwaddu ku baysgaraysata marka waraaqahani go'aan maamul maahan go'aan ku socdo muwaadiniinta maahan waxa ay ku socdaan kambaniyada ka shaqaysta dalka iyo hay-adda ecawa oo mas-uul uga ah u n-ka in ay la socoto xaaladaha garoonnada caalamka marka waxaan leenahay mataqaanay taas marka waxaan leenahay go'aan maamul lama hayo dacwaddu ay soo gudbiyeen qareennadu waxa ay ku baysgaraysan tahay laba qodob oo dastuur ah waa qodobka 12-aad iyo qodobka 23-aad dastuurkana waxaa fasiro maxkamad dastuuri ah ee maxkamadaha caadiga ahi ma fasiraan marka taas hadda mataqaana waxaan leenahay in dacwadda dabeecaddeeda dacwaddana waxaa magaca u bixiya dabeecadda ay leedahay haddii marka mataqaanay la soo gaabiyo oo qof kasta yidhaahdo maamul waaye maamulku waxa uu leeyahay shuruudo loo baahan yahay inuu soo buuxiyo go'aanka maamul administrative decision marka qaanuunka la darsaya wuxuu leeyahy conditions uu leeyahay haba yaraatee wax hal condition oo lahaya male kadib markaan baarnay hay-addu warqaddaay noo soo gudbisay oo usoo gudbin doonaa maxkamadda haddii loo baahdo waxa ay sheegeen wax go'aana oo ka soo baxay hay-adda inaysan jirin oo ku saabsan kambanigan dacwoonayo iyo cidda wakiilka ah marka waxaa kale oo ay noo soo gudbiyeen warqaddaas oo ah diyaaradihii duulay maalintaas oo ka baxay xamar ee u baxay kismaayo waxaad la socotaan in maraaxil badan ay soo martay oo la yidhi diyaaradaha aadayo kismaayo inay soo maraan xamar kadibna saa kismaayo ku aadaan notum uu ahaa notum kaloo ku xiga wuxuu ahaa diyaaradaha u baxayo koonfurta dhinaca kismaayo waa inay 24 saac ka hor ka soo codsadaan hay-adda duulista awada ogolaasho waxaan qiyaasayaa marka notumka laga dacwoonayo waa midkaas marka sharikadihii soo weydiistay oo maalintaa dhoofay waa kuwaas sharikadda ay raacayeen dadkan siyaasiyiinta meesha lagu sheegay waxa ay ka gaabisay inay weydiisato ogolaashadaas hay-adda marka dacwaddani waxay ahayd haddiiba ay dacwo jirto inay sharikadda iyo u dhaxayso hay-adde dadka baraibitka ahay dan aan toos ahayn ayay kuleeyihiin mataqaana duulimaadka waayo hay-addu lama macaamisho rakaabka ee waxay la macaamishaa sharikadaha
marka waxaan codsanayaa go'aankan go'aan maamul maahan in mataqaanay oo aad ayadoo cadaaladda la eegayo sharciga maamulka dalka la eegayo maxkamaddu ayda nooga aqoon badan in go'aankan uu sahaba yaraatay buuxin shuruudihii go'aanka maamulka oo qodobada uu ku saleysan yahay oo yahay qodobo dastuuri ah kuwaasna awood u leeyahay fasiraadeeda maxkamadda dastuuriga intaas waxaan uga baxayaa kiiska qareennada marka aan u gudbiyo qareennadan waxaa madax u ah cabdullaahi maxamed jimcaale iyo saaxiibadiis asagaa tiim hogaaminayo cabdullaahi maxamed jimcaale inta aan ogahay waa sarkaal civil servant ka tirsan marka ma qabo haddii aysan maxkamaddu hayn warqad ruqsa ah oo uu cabdullaahi usoo gudbiyey si uu u isticmaalo xirfadda qareennimada cabdullaahi sharciga uma ogolo inuu qareen ka noqdo maxkamadaha marka waxaan codsanayaa iyadana dacwaddaas qareennada soo gudbiyey inaysan ahayn qareenno leh fasax inay ku shaqeeyaan qareennimada marka intaasaan ku soo gabagabaynayaa maxkamadda aad iyo aad ay u mahadsan tahay waxaan codsanaynaa arrintaas in lagu daro maxdarka lagu qoro maxkamaduna ay qaraar ka soo saarto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxkamadda sharafta loo maasan tahay mudane gudoomiye mudane garsoorayaal saaxiibada kale iga soo horjeeda wax badan ma rabo inaan ku daro magacayga xuseen xasan cabdullaahi qareen ka tirsan xafiiska gariiqaanka guud gudoomiyaha horuu sheegay waxa yar oo rabna inaan iftiimino waa in la kala caddeeyo nuuca ay dacwadu tahay dacwadu nuucay tahay haddaan la kala saarin macnaha durucda looma gudbi karo qodobka shanaad ee ka hadlayo mas-uuliyadda awoodaha maxkamadda sare ee xeerka nidaamka garsoorka 62-dii wuxuu dacwadaha laga furto oo idaariga ah ama maamulka ah inay noqdaan go'aan ka soo baxay maamul oo kabadambays ah marka haddaysan jirin go'aan maamul ka soo baxay oo kabadambays ah macnaheedu waxa waaye dacwad lama furi karo meesha marka waxaa nooga muuqata in dacwada nuuceedu aysan noo muuqan sida gudoomiyaha uu sheegay saaxiibkay ba dastuuri ah la xigtay marka maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa intaana durucda loo gudbin in nooca dacwada noola sheego aad baad umahadsantihiin aad baad umahadsantihiin waxaan hadda siinayaa dhinaca dacwadayaasha qareennada si ay uga jawaabaan maxkamaddu waa mahadsan tahay saaxiibadeena waa mahadsan yihiin waxaan rabaa hortana ka jawaabo arrinta runtii aan hadda loo fadhiyin oo aanan ka sugaynin saaxiibka gariiqaanka uu dunanta ka dhaqawaajiyo oo aniga gooni ii weydiin karo aniga si kale u hadli karo xafiis gariiqaanka qareennada weydiin karo laakiin inuu ka dhigo dacwad maxkamad horteed horta adanka xumahay aniga sax sarkaal shaqaale dowladeedan ahay laakiin ruqsadaydii galka waxay ku jirtaa in yaalla xafiiska qareennada taas xaggaasaa laga baari karaa laga oga karaa oo markaan qaadanayo abukaatinimo dambeysa warqaddii ruqsadaan keenay saasaan ku qaatay shahaadada abukaatinimada marka waxuusan ogeyn inuu hadda aniga maxkamadda horteeda iga dacweyo aadan uga xumaarto arrinta labaad annaga waxaan ka soo dacwoonay waa qaraar waa go'aan waa qoraal dhibaato u geystay oo ka soo baxay hay-ad dowladeed oo dhibaato u geystay dad muwakiliinteenna dhibaato dastuuriya dhibaato ciqaaba dhibaato magdhow u geystay laakiin annagu dacwo maamul waxaan usoo furanay dhinaca ciqaabta dhinaca ciqaab uma soo furan dhinaca dastuur uma soo furan dhinac maamul uma soo furanay oo ah dhibaatooyinka gaaro xagga dhaqaalaha ah xagga sumcadda ah xagga waqtiga ah xagga maxay aheedeeye in magdhow laga sameeyo oo maxkamaddu horta aan codsanay inay soo saarto arrintaasi horta sharci darre khalada magu aheed mase ma ahayn waxaan weydiisanay maxkamadda sida qoraalkeena ku qoran go'aankaas iyo wixii ka ratimay sharci darro ma yihiin mase ma ahan waxaan usanay sharci darrata go'aankaas waxaa ka ratimay waa go'aankaas ka ratimay ee aniga dhibaato noo geystay oo dhibaatooyinka aan sheegno dhan marka waxaan rabnaa
waxaan u maleynayaa galka waa ku jira qoraalkaas. Qoraalkaas waxaan jeclahay inuu galka ku jiro. Haddii loo baahdo waa soo gudbinaynaa. Anagu waxaan rabnaa inaan ka doodno qoraalkaas iyo dhibaatada maamul oo noo geysta. Dacwadeenana waxaan ku soo salaynay qodobka shanaad, faqradii saddexaad, xarafka ba ee xeerka nabadgelyada, xeerka nidaamka garsoor. Ana qodobka shanaad, faqradii saddexaad, xarafka ba, xeerka nidaamka garsoor. Iyo qodobka tobanaad, faqradii salawaad ee xeerka madaniga Soomaaliya, oo intaba caddaynaya dacwadahaas maamulka inay awood ikhtisaas u leedahay maxkamadda sare ee dalka. Annagoo soo qaadanay qodobadaas, ayaan ka soo dacwoonay qaraarkaas. Qaraarkuna waa qaraar hay-ad dowladeed. Waa sax, waxa uu la dhaqmaa qolada ECAWO iyo qolada kale ay tag, laakiin waxaa amar lagu siinaa maxay aheeday shirkadda dayuuradaha Blue Sky oo ay saarayeen mawkalinteen. Qaraarka saacadda la soo saaray iyo saacadda amarka la bixiyey la fuliyey isku mar ahaayeen. Hal saac u dhexaysa. Waxaan ka cabanaynaa qaraarka waxay ahayd 4 saac ka hor in la soo saaro, ama marka la soo saaro 4 saac kadib inuu dhaqan galo. Laakiin saacaddii la soo saaray iyo saacadda uu dhaqan galay isku mid ahayd oo dadka lagu dabaqay markiiba. Anaga marka waxaan ka cabanaynaa waa go'aankan ama notama lagu magacaabo ama qaar wax kasta lagu magacaabo, laakiin saameyn wuxuu yeeshay sharciyeed oo dastuuriyeed oo muxuu ahay dhibaatooyin badan abuuray. Dhibaatooyinkaasaan ka soo dacwoonno marka annaga. Marka annaga xaq u leh inaan maxkamad dastuuriya furanno oo qodobadeeda qaadanno, inaan furno maxkamad ciqaab oo qodobadeeda qaadanno. Laakiin waxaan soo qaadanay dacwo maamul, qodobadeedana waa soo qaadanay. Codsigeennana waa kana oo ay ku qoran tahay. Waxaan kaloo hadda inaan soo gudbin aan rabno haddii dacwada noo furanto. Magdhowga iyo khasaaraha na gaaray iyo dhibaatada na gaartay magdhow waan codsanayno. Marka dacwadeenu saasi u caddahay, ku salaysan tahay qodobadii maamulka, muxuu ahay qaraarkaasna aan ka dacwoonayno. Haddii qaraarkani uusan ahayn qaraar laga dacwoon karo qaraar maxkamadeed, wax qaraar naqanaya ma jiraba. Haddii qaraarka u khuseeyo shirkadaha, ma saameyn lahayn mawkalinteenna, ma saameyn lahayn shacabiga Soomaaliyeed oo 2 maalmood u fadhiyay inay dayuuradda raacaan oo 12-kii goostay tikidhada, 22-kii la xereeyey subaxnimada hore, body bag goostay, boorsooyinkooda la xereeyey, u fadhiyay inay raacaan qaraar la soo saaray waa lagu fuliyay. Waana caddaynaynaa qaraarka wuxuu yahay saacadda la soo saaray, saacadda la fuliyey, haddana u haynaa. Marka laakiin waxaan rabnaa horta inaan caddayno in muxuu ahay dacwadeena ay saas ku salaysan tahay, qodobada ku salaysan tahay, ujeeddaduna ay saas tahay, dabeecaddeedana ay saas tahay. Maxkamaddu waa maadsan tahay. Hadduu wax ku jiray saaxiibkii? Waa maadsan tahay. Waxaad ku darisamay jiraa. Maxkamaddu sharafta leh waa maadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo dortaaga ay gariiqaanka guud soo gudbiyeen, mis gariiqaanka guud. Mudane guddoomiye garsoorayaal, dacwadeenna waa dacwo maamul, waana caddahay. Waxa aan ka dacwoonaynana waa go'aan maamul soo baxay lana saxiixay 22-kii bishii 9-aad 2019-kii. Mudane guddoomiye go'aankan iyo garsoorayaal wuxuu ku soo baxay oo lagu socodsiiyey dadkii ay saarayeen dadka aan qareenka u nahay muwakilinteena, wuxuu ku yeeshay saameyn. Dacwadaas marka waxay noqon kartaa maamulkaas, go'aankaas maamul ee soo baxay waxaa ka dhalan kara dacwo ciqaabaa ka dhalan karta. Hadduu geystay faldembiyad uu ka dhashay, waxaa ka dhalan kara sidoo kale go'aankaas maamul oo soo baxay magdhow ayaa ka dhalan kara oo dacwo maamul ayaa laga furan karaa. Waxaa ka dhalan kara jebin dastuur ayaa ka dhalan kara oo maxkamad dastuur ay qaadayso. Annagu ciqaabna ma aanan aadin oo beenaal ma aanan aadin. Dacwada aan furanay waxaa waaye dacwad maamul ah, saldhiggeeduna uu yahay go'aankii ka soo baxay hay-adda duulista, go'aanka ay soo saartay, go'aankaasoo saameyn dhaqaale, mid maxaa la yiraahdaa niyad jabineed, mid hantiyeed, mid waqti dhumiseed,
mid qarashad inta ba ku yeeshay muwakilinta sababtaas ayaan u furanay dacwada maamulka waxaan u aragnaa inay tahay dacwad sax ah waafaqsan sharciga hay'adii ama maxkamadii ku shaqal ahaydna laga furay ishortaaga ay soo gudbiyeen ama ay ka dhawaajiyeen xafiis garyaqaanka guud waa mid aan isleyna siday annagana la tahay dacwadan lagu hor istaagayo loona diinaayo in cadaaladda la gaaro lagu diidaayo dad muwaadiniina soomaali ah sifo sharciya ku baxayay ku duulaayay wax dhiba iyo wax probleema aan wadan ayaa la hor istaagay la joojiyey dhaqdhaqaaqoodii sifo sharciya ayadoo loo marin ayadoo taasoo kasoo horjeeda qodobo dastuuriya kasoo horjeeda iyo kuwo kale intaba haddaba mudan ugu dambeeya waxaan ku siisii adkaynaynaa dacwadan waxay ku socotaa sifo sharciya sifo sharciya maxkamaddu ku soo gashay sifo sharciya ay ku hortaalaa sababta ay u samaynayaan is-hortaagaana waxaan isleenahay oo keli ah waa in dacwadan ay jahawareeriyaan aysana ku socon sifadii sharciga ahayd ee ay maxkamaddu ku soo gashay waa mahadsantahay maxkamaddu sharafta leh aad baad mahadsan tihiin maxkamaddu waxay qaadan doontaa wax yar oo faahfaahinaan rabaa inaan ku daro ku noqon maayo saaxiibkay madaxa qareennada cabdullaahi wuxuu yidhi sharciga iyo ogol horta anigu waxaan ka mid ahay xubnaha qiimeynta qareennada mana ku jirto qof shaqaalaa haddii sharcigu cabdullaahi u ogolaado anigana waa ii ogolaanayaa garsoorayaasha markaysan shaqaynayn inay dad difaacan u ogolaanayaa arrintaasi ma ahan arrin sharciga waafaqsan haba yaraatee cabdullaahi markuu keenaynayne ma u malaynaya inuu soo gudbiyo warqad ruqsa ah muwaadiniinta soo codsanayso lamid a hortaasan cabdullaahi cabdullaahi aniga shaksiyan walama dirirsan laakiin xaqow isagoo helay aniga inaa hela waayo oo qareen dowladda ah markaana dowladdu u shaqaynayn waa inaan dad difaaci karo gariiqaan guud arrintaa waad sheegtay maxkamada ku aan ka gaadhi doontaa wax cusub haddii aad arrintaa waad ka hadashay cabdilaahin uu shaqaaliyeen kale maxkamada go-aan ka gaadhi doonta haddii aad ku darayso wax cusub oo ka duwan horistaaga aad sheegtay taas ay maxkamada ku ogolaaday arrintan oo nootimka oo aan ahayn go-aanka maamul ee dacwadu ku salaysan tahay waxay ku socotaa kambaniyada go-aanka maamulna markuu soo baxo ciduu toos ugu socdaa cidda uu tooska ugu socdo ayay hadduu dhib u geysta ka dacwoon karo haddii marka ay jirto dan dadban marka dadka dadkan dadban lihi xaq uma le inay dacwad kadan maxkamadda go-aankaas waa usoo gudbinaya maxkamadda haddaysan haynin waxa waaye mutaqaana wuxuu sheegayaa in dhammaan kambaniyadu la hadlayay dadka mutaqaa muwaadiniinta lama go-aanka laga dacwoona kaas waaye go-aanka lagu sheegayo waa notum waxaa lagu la hadlayaa kambaniyada waxaana lagu la hadlayaa 24 saac ka hor inay soo qaataan subixiyou soo baxay 6 diyaaradun waxay baxaysay galabtii diyaarada badan diyaaradii maalintaa dhoofayn waa kuwan oo soo dalbaday mataqaanay raacay maxkamad hay-addu mas-uulka ka ah nabadgelyada hawada go-aanka soo sa marka waxa waaye arrintaas marka annagu ma qabno inuu go-aan maamul yahay marka maxkamaddaan u deynin maxkamada nooga aqoon badan waa maadsantii waa mahadsantahayna jumcaale maxkamadii anoo u sheegay in ruqsadeeda ay taallo meesha inuu hubiyo keliya laga rabo laakiin waxaad moodaa inuu maxkamad aniga ila taagan yahay o ila korayo taas maxkamadda si cadaynaysa waa sax arrintan annaga waxaan leenahay go-aan maamul oo dhibaato u geystay muwaadiniin oo aan ka soo hadalnay waay waxaan ka dacwoonayn maxkamadduna waa usoo qorannay waa naga qabatay waa loo gudbiyey kama soo jawaabin jawaabta kuma soo darsanin go-aan maamul ma ah ee wuxuu ku soo darsaday difaaca hay-adda marka waxaan leeyay wuxuu usan soo qorin haddayo ku baraarugin waxa u qoran iyo waxa annaga noo qoran oon maxkamadda keennay aan ka doodno maxkamaddu waa mahadsantahay waa mahadsan tihiin maxkamaddu waxay qaadan doontaa daqiiqado kooban oo ay ku qaadan doonto qolka showrka si ay go-aan uga gaadho is-hortaaga ay soo jeediyeen xafiiska gariiqaanka guud aad baad u mahadsan tihiin
الله أن محكمة الصراع شور كذب أي كذا شيء صرت أجي صدق القضبها أو سوت شيء طريقا كجود الدولة أو ككوبلها نوع دعوة كلا بعدناها إن نشرين قرار معمول أو كما دمبيس أو سامين توسو بولة دعوة ياشا يكسدحنا وها إن قرن شمعاله وبيهاي شقالة دولدات وانو اوودو لهاين انو كدو هدو محكمة دهور تيدا شور كاكا ديب محكمة دو وحاي قو آنساتي لبادا قضوبي هوري دعوة دانين ايتهاي دعوة معمول اسلامر كانا وجيرو قرار معمول او لغا دعوة انكرو وحاينو قو آمسي ان لو قدبو دلود عد دعوة دا مركا قرار حسور داكا سيو سوچي دي غريقان كقود محكمة دوا دي دي سورتاغ لباد اه انو يهي جمعال شقالة دولدات اساونا وقيري انو كاترسن يهي شقالة دولدة كنجرو قيرولك دولدة محكمة دو واحي قوامسي ان جمعال لغا جوجيو كقيبقالك دعودن اسلامر كان دعو دياشا اي دفاعان قرينة دكالي اهيستا وكالة دكاركا اي كهيستان دعو دياشا كواحي نوكد بينا دولودة دعودة جمعالنا دعودن واكباحيا وما أسنت جمعالة و محكمة جمعالة محكمة تقوان كهوة قادي و أوك جمعالة هذا ما داموت كبحد القرينة دي هاوش أسوأ حيوتها على القرينة ذا كلينة كهلان مركاوة ومحسنتي محكمة شرفت لو محسنتي هاي إن نوع قلاتي إن نوقود بنو دولور الدعوة دا أما شرفت لو يدو محسن ما داما ضد نيكوباد أي قدر رعتي سورتاجي عن يسوق بيان إن عقلت يك جواب تودي قرآن كم إذا قرآن هذا نلا شقين عينا أي كجو جسي دعوة محكمة شرفت لو حن قعد سنة هنا هنا سيسو وقت كلا أو دعوة دي بنوقد دكتو سي عن حقوق دا ضد كأن مثلنا محكمة هرتي دا أنكم مثلينا نانا صو كيش دعوة أن أدفعنا سهفنا نكجرته سوى فقصاً قضبك كنتون إيساقال هيرك مدنك الصوماليات سياس درتيد محكمة شرفت روحان قاعد سنينا إنه دعوة دان دبنو غدكتو سي أن دلعوده أغسو ديار قرونه وقتك لهذه محكمة دنقاء أقلاته ما سنتها محكمة شرفت بسم الله الرحمن الرحيم محكمة شرفت روحان ما سنتها وحن رواينا أصدق صاحبكي مدام وحل الدفاع هي الحقوق وضد حق للدفاع أيه قرانك صاحبكي نلقي جوجي محكمة شرفت معك عصنا هنا إن سي أن أود دفاع نسوه فن ومارتي قدرته خفنان إن محكمة دانس هنا سيسو سي أن وقصوا تشنع إن أن سوبه إن بوس كيسي إن أن سي ولا دعوة أنا شرفت الله ماسنت. أسمع إيه حد. محكمة ماسنت هاي أنا وحواك ما قبلنا إن دلوا هذا الكلام. هذه محكمة أرقتو إني متقى أنا قرنا ذو حيسو جديد. أي متقى أنا taas laftigeeda anagu waxba kama qabno in daawada ay qareenadu soo dhameystirtaan si loo gaaro cadaalad marka waa adii daawada la wadana waa wadayna haday maxkamaddu aragtay in la joojiyo dib loogu dhiganay waxba kama qabno
waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood ah inay ku soo dhameystirtaan hawshiinaas maxkamaduna waa xidhan tahay